بسم الله السلام الله عليكم هن رابطها ديقة ايه اكوريتها دينتا ايه انتي انسوقناتي انتي سلانتسي ارديان اردي هكادوا دا بوغ براكتيس ان بروغرس اشاركي صدن اتضادات كاسو اتشي اسن كديغة سان مروالبا مالن ايدن انجريس اما مالن ايدن انجريس ولي بنا قلن كسي ايه رب العزة كساكو باهدا مالمين تين نبدئي والبرشود جيل اردي هو بيسن انباهن تين بوغون usugo afka soomaaliga maxaa imayka ka fasiran si beeslaan anti ka helan hoysan ambaahantiin baan ka la hariiray emailada address iyo in adaminkris@hotmail.com ambonayto aadan luflufate@hotmail.com ambonayto macallinka lugeeya@hotmail.com The Olympic Games will be held in our country in 4 years' time, as a great many people will be visiting the country. The government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They will also be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital. And the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of the next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Kanter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Arday asharkun wali bashar ahaan ka dhisnaa tennis kelin ka saw future perfect tense wali bana meelum in ka muuqdo haye future continuous tennis na arago haye Future perfect tense all in kasaw tennis ka tumi koowaad oo waliba passive voice ha galaw iyo ka dhisanyin bugun ee asharkan ay er lahayd the olympic game ciyaarta olympicadu ama ciyaaro ciyaarta fudud game waliba leen kasay ciyaara leen kase game hobby ciyaariyeeta olympicna may nagadaas olympic oo the capital hobby ee ta gormaka dhajart wali balin kasay ciyaar goone ee maga weelati laakin hoobuna si jilciinan wali banagadaasi afka Soomaaliga mayka olympic ciyaaro fudud la leere ama ciyaarta fudud roorka ee wali lamid ee ama hulowka afka mayka hulow the olympic games ciyaaro lin kasaw olympicada ama ciyaaro fudud lin kasaw will be held waliba la qabada doone in our country wadankan iyo la qabada doona bonnayto sidoo kale hoon dignon afka mayka dalkan la qabada doona country wadan i dalu lamaadaba af mayo the olympic games ciyaaro fudud ama ciyaaro olympicada lin kasaw will be held waliba la qabada doone in our country dalkan iyo la qabada doona in 4 years time ha afarti sin b macni afart macni afar sin gudaashay la qabada doono as sada a great many people great macnaasha weenana leere weenanta oo qalfoofta ma eh badanaagna wal macni weenanta oo sharafta eh yelin isticmaala kor ama muhiim eh muhiim baba leere kor menina wali badanaay ma hayne people na dadu markan as madona maadama la ka macnaaye as maadama a great many people maadama dad badan oo muhiim ah an bonayto as sida a great many people dad badan oo muhiim ah macni iyadoo dad badan oo muhiim ah will be visiting hasii boogada doonan the country macni maadama dad badan oo muhiim ah
حسي بوغدا دونان دالكا the government دولد will be building ولي با ايانا دسدونت new hotels hotel عصب اما البرغيال عصب البرغا افتليانيا لكن دادك مايك البرغي انكساينا اصل هانهو بغدال لين نغد hotel نوال اسك كساي دالين رادا اي حتى جرتا ايدن كساسي ولي با لنا مركن the government دولد will be building ايانا ولي با دسدونت معني ولي با سي دسدونت ولي دسدونت ما اي ولي با سي دسدونت new hotels hotel عصب اما البرغيال عصب يا دسدونت an immense stadium اي غروم مع اما غرون او باحدلي stadium ولي بلين كساي ميلن كولنك لكويلو عيارت لك قبضو اف مايك ولي بنقضي غرون نقضي هولين كمان ولي بنقضي سي غوبا نقضي سي غوب غوبت لك ديلو مارقنا ديل ريب دي اي معني والايتي غوبيتي اي سارك اي ميلو لك ديلو غوبو مركون اصلك اريك stadium مايك ولي بنقضي غوبا نقضي مركي اللي ديلو ريت مركي دتاها قل غوبتها قليو غوبتا اي كجر كريتي اسوار سداين مركي اردال ديلس The Olympic Games عيارو Olympic will be held ولي بلاك قبضة دونة in our country ودنكن إيا لك قبضة دونة in 4 years time أفر سنة قداشي مركن جملة داسي لما معني ويلد دا كورت in 4 years time مدى ولي بلاك داسي أفر سنة قداشي أمبونا إتو مرنو ولي بلاك داسي أفر تسنة بمدى مركن هاد عيارتون انتي لك قبضة دلكن هل دلي من قهن الدنيا ده سدو نوقنا ولن عضا ايه ميل بم مدى لك قبضة مدى ميلا لك قبضة ار الله The Olympic Games عيارو اللي انكساو Olympic كده will be held وليبا لك قبضة دون in our country ودنكن ايه لك قبضة دون in 4 years time افر سنة قداشة As مادام a great many people مادام داد بدن او مهيمة will be visiting حسي بوغدا دونان the country دالكا حسي بوغدا دونان the government دولد ايانا will be building ولي با سي دي سدونتا new hotels hotel اصبانا سي دي سدونتا an immense stadium ايانا ايتا ولي با دي سدونتا غوب باحدلي امبونا ايتا غرون باحدلي يا سي دي سدونتا an a fine new swimming pool ايانا ايتا براك أصبح نوفي لود لك الدبع على دو swimming pool ولي بل إيره swimming معناش الدبع ليو pool براكت ليره swimming pool معني براك لك الدبع على دو مركن براكت الدبع على ليره swimming pool they إيو دولة دي مركن جمع لك ويرو هاي ما يولي دولة ده government ولبا نحو اهان غلاسه ولا لينكاسو نحو غلينكاسو noun noun ka qib samay qiba shay badanya ولبا naku si ata collective noun نحو غلينكاسو collective noun ولبا تلمامي نحو غاس grammar kas ولبا تلمامي والمدونه جمع لان اسكا غادو مدونه كلي انتيغن معني شلن انتيغن جمعنا ولا هان غادو كور شلن انتيغن نحو انجليزكا collective noun وا كان شليديس مدونه جمع نقدا كرو اسوغو اس لينك درنا مدونا شيل نقدا كرو تو سالان هوب ان حقادنا جفرمنت دي هتو نارغا ان درتي نفتي جفرمنت دولو دولو مدو شلي انتيغن تفير حالين تو لكن مايك دحدسن ميغا قف ميغا وزاردود ميغا ان شغاياس بدين هوب ميل الكفيري مركن كولكتيف ناون لير ولي بلميد بوليس هاتاي بوليس هوب دترا Police are doing. Record. The police is doing. Madonna shelu madonna jamau. Markung wali balana day the ulid will also hata be building wali ba see disadona na new roads. Ha. Jidial usub yes see disadona and a special railway line. I kat tren o kase. Special ولي بلين كساي خاصو railway نمي اي معني
railway waliba leerahayn jid ka tareenka uu ka dareero oo jid in ee leere line qado ha ama deliktin markan special railway line waliba nagadaas ah qad jid tareen the game is ciyaaro will be held waliba la kagobad doone just hatta waliba la kagobad doone outside binanka the capital aasamada macnaheedu aasamada binaansha ee la kagobad doona and the whole area areada ama aagas oo dhan whole waliba leeray dhan ama dhong iyo leeray areana aagiyo markan aaga oo dhan will be colored waliba linku weeray waliba linku weeri doone future oo past voice eh olympic city beledka ciyaaro fudud ama beledka olombikada ee linku weeri doona walkeris shagaala shagaale ama shagaalada will have completed waliba dhammaystiri doonana tenniskun future perfect tennisu walkeris shagaalada will have completed shagaalada waliba dhammaayi doontee the new roadis jidite cusub waliba dhammaayi doonana by the end of this year sinidkun dabayaagoodis iyo dhammaayi doonan walkeris shagaale ama shagaalada will have completed shagaalada waliba dhammaayi doontee the new roadis jidite cusub waliba dhammaayi doonana by the end the matka of this year sinidkun dhammaatiya dhammaayi doonan oo hagabagabeeyi doonan dhismeeda iyo liinlijeeda by the end of the next year dhammaadka sinidka hanihigona they iyo shagaalada waa will have finished waliba dhammaayi doonana work shaqeeda dhammaayi doonan shaqeeda say oo on ka kor socota the new stadium stadiumka cusub ama garoonka cusub ama goobta cusub shaqeeda ka kor socota oo macnihii kor wada hata dhismeesha socota iyo dhammaayi doonana liinlijeeda by the end of the next year dhammaadka sanadka hadareerona they will have finished waliba dhammaayi doonana shagaalada work shaqeedii ama shaqeeda dhammaayi doonan on shaqeeda say oo ka kor socota the new stadium garoonka cusuban the fine modern buildings dhismiyaalka fafayl oo casriga ah modern waliba linkasay casri linkasay wali casri ah the fine modern buildings dhismiyaalka cusub oo casriga ah ee dhismiyaalka fafayl oo casriga ah have been designed by waliba hasaaray oo ha alifay kart kantr lankan linkasaw kart kantr ayaa ha alifay dabcan lan engineer ee everybody of cast will be watching waliba daawada doone ama waliba sii fiirsada doone anxiously of cast waliba si farxad leh aan fiirsada doone anxiously waliba linkasay si farxad leh markaas adverb of manner naxu linkasaw ama grammar linkasaw galaas everybody of cast will be watching waliba fiirsada doone anxiously si farxad leh iyo aan fiirsada doona as waliba si farxad leh aan fiirsada doone sida the new building is dhismiyaalka cusub go up iyo undareeran macnihi sida dhismiyaalka cusub iyo aan socodan iyaga of cast si farxad leh aan sii fiirsada doona we una are all dhammaanteen very excited dhammaanteen eed iyo aan ka faraxsanna eedanin farxad geliyaas and are looking forward walibana hor aan fiiriyaane macnihi waliba hor aan raadiyaane walibaba hor aan wadaane u markan to the olympic games ciyaaro olombikada yaa yo hor aan dardar geliyaan because my wali they ciyaarogaasay have never been madonna macnihi never
Medina being held معني مدونة مدينة انت لك قبضة before حتى كهر in this country دالكن معني دالكن هر دان ما بمالن كقبضة مالن كقبضة نو عيارة أولمبيك كده مركون سياس درتية معني ايد اي ايد يا اندر در قليانو ام فيريانو the Olympic game عيارة أولمبيك كده اللي انكسو the Olympic game is عيارة أولمبيك كده will be held والبر لك قبضة دانة in our country Wadankan iyo la ka goobada doon in 4 years time afar sano gudasho as a great many people madama dad badan oo muhiim ah will be visiting iyo hasii boogada doonan the country dalka hasii boogada doonan the government dawladda will be building waliba dhisi doonte ee waliba si dhisi doonte new hotels hotelo cusub iyo si dhisi doonta an immense stadium e قرن باحدلي أنا فاين نيو سويمينج بول يو ولي بمعني سي ديسدون تحتا معني قرن باحدلي لي مدساسو ولي بس سي ديسدون تحتا وحاوي فاين بيلدينج نيو نيو سويمينج بول براك عصب او دبالت او فايلية ديسدون they will also دولد حتى be building wali basi dhisidonta new roads jidiyal cusub iyo dhisidonta a special railway line e qatareen oo qase the games iyaro will be held wali bal ka goobada doone just outside bananka la ka goobada doona hata the capital city caasimada binaash and the whole area ag oo dhagna will be called wali bal in query doone Olympic City beledki Olympicada Walker shagala shagalada will have completed wali badhamaystiray doonana the new road is jidadka cusub by the end of this year senat kun dhamaatay by the end of the next year senat ka taa dareer dhamaatayna they will have finished wali badhamaay doonana walk shagada on ka kor socota the new stadium garoonka cusub The fine modern building is dismiyalka cusub oo The fine modern building is dismiyalka fafayla oo casriga ah have been designed by waliba hasaaray Carter Canter lanka linka saw everybody of Castana will be watching waliba in si fiirsada doone anxiously si farxad leh iyo in si fiirsada doona as the new building is go up sida dismiyalka cusub iyo dareeran we are all very excited una dhamaantan aad iyo aad aan ka faraxsanna and are looking forward wali banna horan dardar galiyo hayne to the Olympic Games ciyaaro Olympicada because my well they have never been held before hatta kor ma ba malku qabana in this country dalkan gudashay tennis ka gadaala ka ogaado doona oo casharkan usna baro waajibkeenu intiyana wali ilaahi oo garad si ana seen ka sharaxa walla eraayo haasidnimada majara doonta Answer ka jawaaba la kaari this question is su'aalugun in not more than walanka badanayn 70 words 70 eray walanka ka badanayn ka jawaaba Answer ka jawaaba this question is su'aalugun in not more than walanka badanayn 70 words 70 eray Number 1 when am I will the Olympic games ciyaaro Olympicada be held la ka qobade ama la ka qobada doon in this country wadankan where Ante, will the government dawladda be putting up iyo kasi teegi doonta new buildings jidad cusub inta kasi teegi doonta jawaabtu wali balin baahanya anti so conjunction kale era ama xariiriyagaas ay in iskiir wali balana jawaabtu baler unaga iskaalmaysidana rabana tala saaradana the olympic games ciyaaro olympicada will be held wali bal ka qabado doone in our country dalken yalla ka qabada doona ml in 4 years time afrasani gudasho sanadka mar walba markii aad jumlada dhisaaso waqtiga ama horadhi kaas ama gadaala ka dhikaas jumlada laakiin dhata mal galiyo ogow sharciga ingiriiska sida uu sheegayo inuu ka aragnay erakorta in 4 years time the olympic games will be held in our country ambonay toosada hor dhaambo unanka ka jawaabnay erakorne wali beeraane The Olympic Games will be held in our country in 4 years time. Jawaabta aragu hayte. Markan wali balanna jawaabti.
The Olympic Games ciyaaro olombikada will be held in our country dalkan waliba la kaga wada doonee in 4 years time afar sano gudaasho. Soo sidaas dartiye ilaa soo iska kiiraana na eray. Soo sidaas dartiye the government dawladda iyana will be booting up waliba sii teegi doonte oo macnihii dhisi doonta laylilijeeda wali ada teegas dhiso haytale hoobada hore macnihii min hore hoobada udbe inteegasa dhiso haytalay markuu hadalka isu isfasire hoobada taru waliba sii teegi doonte macnihii waliba sii dhisi doonte u the government dawladda iyana will be booting up waliba sii teegi doonte hooba lafdagal eeg obsada nagatona booting up waliba ka macnaayo hayaana teegow hoobana hadalka sii fasiraayo jumladda sidii aan dareerta anaka fasirowna dad walka sheega mal waayaa dadka dad macnihii dad waliba jareha waana soomaalida an badanyin hooba qofku walbaha suubi ama walbaha saara sida eed macnihii liinka dhalilo walanka macnihii dad eedan gorodo laakiin iyona farmanuuhiyaayan laakiin waliba limbahanya anti dhaliilay sheekadanka ekaane dhaliilu walimbahanya dhaliilu walaala kasay laakiin adina dadaalo macnihii qofka boqolkiiba todobaatan ama siyeetan ha dadaala labaatan hooba qalad waliba la fadayha anti galad shay ada macnihii talabixinka siida dhaliilan anti ada naga toowalla ka dhisa laakiin toowal dumiyaas anti nagana limbahanya sada hata uneena anti ka bedelanaata dhaliilan markan lafdagi booting up teegow macnaagii jumladii aan dareertona dhisow saasa markan si aan eedanka ka basada eed malku dhamaada soo sidaas dartiye the government dawladda will be booting up waliba sii teegi doonte ama waliba sii dhisi doonte new buildings jidid cusub ama jidiyaal cusub jumladda markan iyadoo aan anfasiraana iskiirinta waliba waa jawaabta The Olympic Games will be held in our country. So, the government will be putting up new buildings. Lambar lama. Who has designed Ayasari? The building is Dismialka Ayasari. When Eme will workers Shagalava have completed the Maestridonan, the new stadium Kusub ama Garon Kusub. An iyo limbahanya laakiin dadku birshay waaba ku wareeri doonaan su'aalo lamaad dhiibtiya lamaad tenniska jumladda oli bangaada doonana dadka tenniska siiya tennisi meelagaasteeri anti present perfect tennis meele yaala oo iyago aragaayan half laakiin ma ah sheekada ku weynta present perfect future perfect tennis meelun teegan bi future perfect tenniskan oli ba ka shaqeeyay waqti ay man ogohon future eh tusaale ahaan meelin maylkeeri awal waliba la keerahim workeri shaqaalada will have completed waliba dhammaystiri doonana the new road is jididka cusub by the end of this year sanadkan dhammaatay macnii tenniskaasay waliba ka shaqeeyay authentic time waqti go'an oo future eh markaaska duub jawaabta waliba lena the building is dhismiyaalka were designed by waliba hasaaray Kurt Kanter lanka la erow Kurt Kanter oo ana qiyaaso unti engineer us hay ama ay an workers shaqaaladana will have completed waliba dhameystiray doonana the new stadium ka usub ama garoonka usub by the end of this year dhamaadka sanadkan jawaabta sidaasu iyadoo markuu iska duuban oo aan anfasiraan waliba nagadaase the building is were designed by Kurt Kanter and workers will have completed the new stadium by the end of this year saasal erkor ama etab lambar 7 will the games ciyaaro be held walka qobada doone in this country wadankan for the first time madin korreyti la qobada doone or not in bonito malka qobada doone are we looking forward to them on yo dar dar giliyane macni xiisayani raadiyahayne or not in bonito maya
jawaabta waliba liin baahanya anti an lan iska kiire waliba lana the games ciyaaro will be held waliba la kaqabad doonayna in this country wadanka kan waliba la kaqabad doonay for the first time madinka horeyta la kaqabad doon and we are unona looking for work waliba har an ka jeedne to them ciyaarogaasay iyo dirdir geliyaan jawaabtii oo kooban waliba nagadaase the games will be held in our country for the first time and we are looking forward to them composition waliba linkasay alifada linkasay ama curinta walaa ada curiyaas ama ada alifaaso jaabka ka alifaaso linkasay rewrite reading qoro la keri the following sentences jumladu haddareeran menguri using adigoo isticmaalaysa the joining words erayo walin iskiiraw in brackets oo goobo goobo ka jar my brother walaalkay is going to waliba fadohay record waliba andareero hayna record waayo ficilka go macna badan iyo ingiriiska kale mado dhiko wanagade mado waliba nagadaas ahaa dareero mado fado eedan badan yahay markan aska duub muhiimada ka qabsadaan yahay my brother walaalkay is going to waliba fadohay waliba injeede the olympic games ciyaaro olympic ee injeede I am going to waliba injeede the olympic games ciyaaro olympic ka markan lamaadan jumladood oo lama ficil isle lahagili oo la shal gooy lamaada jumladood iyo la fadeen tin in iskiiro waana hal ficil oo go eelayl macni la gaadada hadalka si la hangaabi ileen hadal barado hayne waliba iraane markan buff iyo ka bilaawan lamaadenba kuriti erdaal hayta ma erin fiiday lamaaden fatali goomo koy dheelno erin erdaal yaaba la toogdaada markan lamaaden loojarowna ma yari madii siyaasada kaysay living igul kashal tabnen lamaaden living igul kashal tabnen lamaaden madii si la warmaayo dadka walgorodka ah oo reer konfur galbeed markan wali balena both my brother and I lamaaden baan ii walaalkay fiir gaar ah waliba mar walba siinka ka digay Soomaali hob iyo hunguri aragtiyada iyo is hormariyase markay aad isticmaalas both hatiska waliga aan isticmaalo in aan hormariido aad aan is hormariido salaan antaroy both I and my brother hatay antaroy lamaaden baan ii walaalkay ingiriiska qofka akii horjeeda ama qofka lamaad yahla hormariye adi macni instant basis both my brother and I lamaaden bu walaalka ii ana are going to waliba injeedne ama andareero hayne hoba afka mike asalhan tenniska afka mike on ka qodbayna waliba nagadaase fasirada both my brother and I lamaaden baani walaalkay are going to waliba andareero hayne the olympic games ciyaaro olympicada markan afka mike markii present continuous tennis la fasiro ficiladis waliba nagadaayna suubiyo hayne dareero hayne damo hayne gubdo hayne gubo hayne duulo hayne wareeriyo hayne saasak ka dareeras aska duub both my brother and I are going to the olympic games lambar lama we both on waliba gadanay tickets tikideediya gadanay a long time waqti dheer ago waqti dheer muddo la ku roogo gadanay we on shall be leaving soon dhawaanga tabadon markan aan iyo la fada jawaabta in iskiir waliba lana we bought tickets a long time ago muddo dheer waqti la ku roogo iyo gadanay on tikide and we shall be leaving soon dhawaanga tabadon we bought tickets a long time ago we bought tickets a long time ago and we shall be leaving soon lambar said we shall see
una araga doogna the games ciyaaro araga doogna we una shall visit waliba boogada doogne ama siyaarada doogne siyaartada tibiyoolay linka bahay oo laadi digriyay la sheegay magalkii bilaanta baawurtiis la koraayeen ajaanib taas ma eh siyaaro boogashi leere ah we shall see una araga doogna the games ciyaaro araga doogna we shall visit un waliba siyaarada doogne many parts qiibo badan of the country oo dalka ku mid ee not only but as well iyo lafada intiina niskiira cajiib ilaah wali una galadna nasax nacafina jawaabtu waliba aha not only aan hormarido we hormari subject shangal we shall not only lama macnihi nooca dadka iraayan tiisahagna anka macaquulsan aragaan haana waliba iraayanna not only we shall see the games but visit many parts of the country as well dadko sida iraayan dadkuna waliba iraayanna we shall not only see the games but we shall visit many parts of the country as well sida iraayan not only markan aan hormariye not only shaleediye we shall see the games macnihi ciyaarta lay ma araga doogno but lakin visit many parts of the country as well laakiin meelo badan ama qiibo badan oo dalka ku mid ee iyo si fayl aan boogado toon sadana wal eri markan waliba lena hata not only we shall see the games but visit many parts of the country as well letter writing wargada sida lingarow we must write un waliba ni waajiba intii aan una qorna the date taariikhda in full si buut intii unan ku qorna under the address-ka hoostiis ama ciwaanka hoostiis we can write una qoro korna la keeri the date taariikhda in two ways lama nooc ama lama habaan qoro korna hab waako eg saalow eg example la gaabiyo 17th april tumii toddobaadi bilo april waqtigaas oran boonayto walibaan qoro korna taariikhda bilo la hormarii karo april 17th tumii toddobaadi april waqtigaas 1900 iyo waqtigaas ama 2018 iyo waliba haata numbers lambaree are written lambaree waliba liin qoray as follows sida hadareeran first east oo lahan gaabiyow the first koowaad lama nd second iyo lahan gaabiya the second the third the fourth ha macnihi markii aada fasal arday in shal qiibyaas koowaad lamaad saddexaad afraad markii aada leto saas haad iska liin lijeeda exercise layliyo right qoro la keeri these dates taarigeedun qor as they would appear sidii iyo anka ka muuqda fadeng in a letter warqad may liti june 21 july 30 mars 30 april 21 july adi la koofade markan wargadaa gadi ilen buugya ka dhajarne key structures waliba furyaalka dhismiyaalku workers shaqaalada will have completed waliba dhammaystiri doonana the new road is jidita cusub by the end of this year sinid kun dhammaatse iyo dhammaystiri doona arday raalahada waliba lahadeeray waqtigii unahani xasiin gudbii lahayni hadalkii reegay tiatari maadaama una ka dhajarna hormaryowka afafka adduunka qaas ahaan afkeen soomaaliga maxaa i mayga ama mayga i maxaaga geekan waliba ka qaadadaane magmagdi rewnet oo taxaneegnin hayti taasoo iyo laka yaaba dadka birshay intii iyo hordhaan inin dheegna dadka birshay in hordhaangan dheegano meeli iyo kajarti ama magmagdi rewn laanku tabiba war inin hayne laakiin hata hool la xasuusiy walbadan xasuusada doonan lan walbana usi fasirdeeyey waliba lambar kowka ka qaadadaane huruwaite
هوالا لين غالي لان هوال فضو مجرو كستي هروايت هوالا لين غالي لمبر لمو ولي بقى داني جي تبل همين تاك دا معني جي تبلا همين تاك داو لمبر سد ولي بقى داني مقماك دي ريوان كه فير كونفور غالبيت لندوس دورو كادا مدى مايس داو ارنتاسيو دالك باتا كجارت لندوس دورو كادا مدى مايس داو سياسين تريوني برشو سداسا كسفايسين هانغي هانغ نميران لكن انتي انا صح نو اسكديان لمبر افر ولي بل اكا داني اردي آد ديگلي آد ديگلي وا ونگيد يلي دي ديلي لمبر شان ولي باك غادان ها لنكين لنكين لفوران اي كين كرورني لن ها دو دي با غربغا هوا با دا ميل كالا لسات كين لفوردون دي حتى اي كين كرورني لمبرلي ولي باك غادان ها قرون تبرتاوا كي تباس انتي تبرتا يردون تلي قرون تيانا كدراس لمبر تدبو ولي باك غادان ها فول شاي بلدي فايتيسا كجارت وجيغا هوا بادا ديگت دالكا ديست او غالنو هور صدوك اسكا دافتا والغوبستا فايتا كجارت ميل كاستا الدنيا دا ادي مركاس دولكين باهنيا فول شاي ديگدي فايتيسا كجارت لمبر سيد ولي باك غادان ها سابين بيس بادن أبورا إنيس جياس لمبر تومن ولي باك آداني ها ورابا سوك ما سررت ما أرغاو داد بدن او سومالي اه ساسا كسي فوي سنين جيك لمبر تومي إيكو ولي باك آداني ها جبر أبس أم بدن سلادن غلا أم بدن salaada aragteen walga galaaye gabarno ops lan ka hata hob u sadaadan ay shukaan sada opsadaas salaadna hadda dadka badana macne galla galaas lay sibka galla lambar tumi la mooli baqadaan ha gala gala nagade misigin gindi dhowe gala gala nagade misigindi dhowe markan كونفور قلبيت كونفور قلبيت النقاداس انبون ايطاو مردن بمالاس كاقادو معناك ساسان لياهاي هوبو ناتو وقتك هاد دجر ماقدا ونا كسالين لمبرك هي قولي باقاداني ها لو لنهون لجر ملي داوس لو لنهون لجر ما ملي داوس انكو سوك دوي لمبرك هي قولي باقاداني ماقدا فير كونفور قلبت أردي جيك هوليس قلدي يا هنكو دير لانكي هوليس قلدي أي هما دي هم بم ملبكاس هوليس با قلدي يا دوني آخر بان شاقاي سدي لمبر كيغن ولي باق قاداني مقماق دير ريغيتي يتاري أردي غوي ورابا حوصا كهرير goy waraaba goyo waraaba ka hoosa ka hariiran lambar kiigana wali ba magmaagda reegayta gaadaan ha mentana jela inis gaadi laakin tabardori isla ku fiidi macni mentana jela inis gaadi tabardori inis la ku faas macni tabardori is jeelin ma do isla dhaladen حتنا تبردوري إنس لكوفاين أردي ريغي مغماك دي ريغي إيه خير كونفور قلبت جيك ميلون نينك دماتي هو بالير
markii higdan waliba qaadan doona magmaagooyin kale hoobi ilaahayna deersi casharkiina horan wadadaana workers shaqaalada will have completed waliba dhammaystira doonana new roads jidita cusub by the end of this year sanadkan dhammaatay. Do you remember aad xasuusatay waa la kaari these sentences jumladoogun xasuusatay la kaari now hata I am writing an waliba qorohaye letters waraagooyin a qorohaye now hata macnii now waliba markaas inteeganta tennis ka linka saw present continuous tennis inteeganta waajibka maalinka usuleeya saas eh laakiin now leh hoobusa maalinka era ardaygii may baray ilan buugn nacwi ka buuho tennisyaalkee ka buuhan waliba lafaday maalinka intii usahan faaga ardada marka now waliba markaas inteeganta present continuous tennis ahan intii lakii barohay sidaasan garoy present continuous tennisna may laka kasay waliba laka kasay subject wala linka saw jumlad kasta leh waliba active voice eh subject plus subject laka dari is ambonato r plus laka dari ing verb ficil ing wata plus object now da madoono waliba nagadaase naanays ama koonfarta tenniska nagadaas present continuous tennis waliba linka koofareeyey ama linka naanaysay now markuun haska duub tomorrow iyo meelung ninka muuqdahayta galanta midig tomorrow waliba liinla jeede jumladun hata present continuous tennis ka eh iyo waliba liin bedelay simple future tennis mbonaytow future continuous tennis nafsadis ohoba continuous suwadada may waali continuous liin bedele I am writing letters now an hata waraagayaal qorohaaye tomorrow markii liin bedelo waliba nagadaas helika leeyaa I shall be writing an waliba sii qoro doone letters waraagayaala sii qoro doona all day maalintii oo dhan tomorrow ber I'll see you ka araga doona tomorrow beri ka araga doona jumladun macnihii simple future tennisu ana ada beri ka araga doona I'll be seeing you tomorrow ana beri ka sii araga doona fiiro gaare naxwoga ingiriiska waliba qoray ficilka c intii uu seeyey non continuous verb ficil oo macnihii ing linka daro korna ilaa markii la rooga verbal wala linka saw oo linka saw jirani verbal bes kaasoo subjecti aan lahayn ilaa subjecti linka ka weelow isla ficilka ing da la siyow markuun sidaas dartiye waliba laka yaabe qoraaga intii ilduuf wala luugadu mbonaytow intii usuuna naxwo kala daliilsado haaye balse intii una naxwogaha araga jarni c mar walba waliba haytay naxwo linka saw non continuous verb ama verb ahaawba linka saw verbs of perception wala leero b compare is barbardhigka la kaari ama is baaldhig these two questions lamaadan su'aalood an answeris iyo lamaadan jawaabood adale is baaldhig when eme will they iyo finish dhammaayi doonan this bridge buundadun eme dhammaayi doonan ama dalcadun eme dhammaayi doonan tow jawaabtana fiirihe they iyo will finish it waliba dhammaayi doonana buundada next year sanadka hadareera when eme will they iyo have finished dhammaayi doonan this bridge buundadun they iyo will have finished waliba dhammaayi doonana this bridge buundadun in a year's time sanad gudaashay markan meelung may limbaahan intii una faahn waliba limbaahanya meelung lama tennis iyo yaala lama su'aalo macnihii su'aal i jawaab oo lama tennis shal eh tan koowaad waliba waa simple future tennis naxwoga linka saw ama tenniska linka saw simple future tennisna waliba ka sheekayay dhacdad dhihi doon simple future tennis tellis an action waliba sheegay ficila sheege which ficilkaaso will happen dhihi doona in the futurity mustaqbalka saasa linkaha maayne okay mustaqbal cayman ma ah simple future tennis mustaqbal layu mustaqbala dhihi doona walaakase dhihi doonan laakiin tan lamaad markii laka layi when will they have finished this bridge ama buundadun dhammaayi doonan
tan waliba future perfect tennis tenniska tumi koowaad ee afka ingiriisku tenniska tumi koowaad ingiriisku waliba ha waliba waliba sheegay expression jee waliba yaa talis waliba sheegay an action ficil which will have happened kaasoo dhihi doona in an authentic time waqti go'an kaasoo dhihi doona oo mustaqbalka ah waqtigaas sida weelo doona amal jawaabta fiiri markan I shall have may nagata jawaabti they will have finished waliba dhamaayo doonana this breach bundadun ama dhamaayo doona in a year's time sinidkan gudaashay mar ee dhamaayo doona waa waqti go'an malan dhaafa uu sinidkun markan saas aan fahamnin study baroy alkari this example is tusaaleyaal kun baroy I shall have completed an waliba dhamaystiri doone this novel macnihi buug novelke novel waliba leeray buugda oo iska qoraalka oo macnihi taarikhda ee ii noveliska linkasaa leere I shall have completed waliba dhamaystiri doone this novel kun waliba dhamaystiri doone by the next June bille June linkasaw gudaa iyo dhamaayi doono malan dhaafa uu markaas future perfect tennis to miko wada aragayte he usu will have moved to waliba usu an guuri doone ama an dhagaaga doone a new flat macnihi qol cusuban ama macnihi deegaan cusub iyo an guuri doone in 2 months time lama bilood gudaashe you will have learnt ad waliba barada doonte the result is natiijada of the examination macni imtixaanka natiijadiisu waliba barada doonte by then hadda ka bacdashe I shall have received an waliba macnihi waliba gadoomo doone ama qobloodo doone a reply jawaaba hela doona by this time tomorrow berigtow isla waqtigan haatiska exercises waliba waahan layliyaalu underline hoosta ka hariga la keeri the verbs ficile in the passage qormeeda ka jara which haanasay oo tell us una nin sheegaw what will happen wala dhihi doono oo linkasaw simple future tennis i what will be happening wala sii dhihi doono oo linkasaw future continuous tenniska lihaad and what will have happened i wala dhihi doona waqti go'an oo eh future perfect tennis b give sia la kari the correct form qaabka saxda ah of the verbs ficile in brackets oo goobo goobo ka jaran do not refer to gadaal ininka kanaga toy la kari the passage qormeeda gadaal ininka kanaga toy until you finish intii aad ka dhamaayso the exercise layliga intii aad ka dhamaayso qormeeda gadaal ininka kanaga toy casharkeena haninagi waliba laleya the olympic games ciyaaro olympicada hel holdi ameelun la dhiki mailena will be held waliba la qabada doone in our country wadankan in 4 years time afar sano gudaasho as a great many people maadaama dad badan oo muhiim ah visit mayan bedelan meelun will be visiting ilana future perfect tennis yalla ka a future continuous tennis yalla ka wale macnihi hasii boogada doonan the country dalka the government dawladda iyana buildiya meelun taala mayleena will be building future continuous tennis haqiijas waliba sii dhisi doonta new hotels hotelo cusub an immense stadium i garoon baaxad leh an immense stadium ha an a fine swimming pool and a fine new swimming pool i barak faylo cusub oo dabaaled they dawladda iyo will also yelata build mele a building waliba sii dhisi doon will also be building waliba xataa sii dhisi doonanu future continuous tennis new roads jidad cusub and a special railway line i qatareen oo qaase yes sii dhisi doonan the games ciyaaro hold mele maliba bedelane the games ciyaaro will be held waliba la qabada doon held waliba la qabada doone just outside binanka the capital caasimada ee la qabada doon and the whole area ag dhanna call mele will be called waliba link weeri doona olympic city beledki olympicada workers shaqaalada completed
meelunga meelan warka shaqaalada will have completed wali badhamaystiri doonana yelana future perfect tenisu wali badhamaystiri doonana the new road is jididka cusub by the end the mark of this year senate kokan by the end of the next year senate ka hata dareer dhamaajayna they iyo finish meelunga bedelana they will have finished wali badhamaay doonana work shaqeeda on oo kor socota the new stadium garoonka cusub the fine modern building is dhismiyal ka fafayl oo cusub oo casriga ah ha have been designed by wali bahsaaray carter canter lan ka leero everybody of cast watch my bedelan will be watching wali ba si daawada doone anxiously si farxad ka dheehanta wali ba si daawada doone as the new building is go up sida dhismiyalka cusub iyo aan socodan special difficulties waliyaabo oo gaaska adag ee hold yanana bare hold macnaashay may ay inta ka ogaada doona the olympic games ciyaaro olympicada ama ciyaaro fudud will be held waliba la qabado doona in our country dalkan eray kun hold waliba iyo eray irregular verb oo ficil aan hoggaansamaan held yanana gade past jay past participle kana held this verb ficilkun may be used waliba lin isticmaalay waliba lin isticmaali kore in the sense macna of conduct argoite conduct may at tabiicadda lin isticmaali kore fiiri conduct observe kor joogtinimada lin isticmaali kore or imbonito celebrate ama dabaal degga lin isticmaali kore study dabaal degow ku dabaal deg ma dabaal degow ku dabaal deg waliba nagadaase maga celebration hata ficilu celebrate dabaal degow study baro yala kari this example is tusaale yalkan baray a festival a festival eat is held aya yala qobade at waliba iidil ka dhikay ama la ka qobaday Edinburgh every year senad wal meelin ka saw Edinburgh we are going on waliba in jedne mar waliba fado hayne markan we are going on waliba fado hayne to hold into on goban a new meeting a meeting maana kulun on bonito shir into on goban fadan tomorrow bir to discuss siling ka wada hadala the subject aranta the next conference shirka hahiga will be held waliba la qabado doona in geneva geneva la qabado doona oo ka taala switzerland oo haada jirtay harantii hore ee garamada midooba mado hatta beeta qayb kumid ah b study baray la kari these sentences jumlado ugu baray the verb fiilka look fiilka look linka saw oo farta jeefta ka goran has a different meaning macna gadiisanka kaleel kaare in each sentence jumla kast ha look forward to macna shamee waliba laakin ka macnaayo ingiriis oo ingiriis la ka macnaayo ana of my intii ana ka dhiko ka qasbana expect with iyo la rajayo pleasure farxad am baqado le maaha dardar galiyo le maaha wali aad ka faraxsan ta dardar galiyaasay leen I am looking forward an waliba dardar galiyo haye ama waliba macnihii farxad aan dareemo haye rajo aan ka qabo to the summer holidays macnihii fasaxye fasaxe oo macnihii summerka ama jiilalka look out may ay be careful taxadaro look out banaanka fiiri ma aha waliba aha war banaanka macnihii isjaro war iska jar tahadir wel doy a bus is coming bus akoyo hay look up may ay wali bo aha get information from adiga oo war bink helaasu reference book tixraac adiga soo biyaas book ama book tixraacineed I don't understand ana ma fahmo this word araykum ma fahmo I shall look it up in a dictionary dictionary gon kafiriyo hay kafiriye ama qamus kun kafiriye visit may ay don't forget in helmont to look me up anti an haib bogat am hay siyarat when you return markaad hanagat aragayte look up na
markaas fiisida nagadaas. Exercise Layli sabalaayga geliya la keeri the correct form qaabka saxda ah of hold qaabka saxda ah erayo ama ficile hold or bonito look lamadas in these sentences jumlada uun ki ka saxan ada lay gelgeli shaqadaas adiga iska le laakin iska ladan holeer. We shall be una maylana we una shall be looking erane mise holding. We shall be on holding waliba si goobada doogne a party hoban erna mayninka kooye xaflada goobada doogne una tomorrow bir. I am an looking fiiriyo haay it taasayo very much eedan fiiriyo haay masaxana mise walaaka qaldan hadalka mis goobada madi aad saaster biryeytow xaflada goobada doogna an eeda an fiiriyo haay eedi it mboonayto wali saxana madi una erna. We shall be on looking a party tomorrow una beri xaflada macnihi fiiriyi doogna. I am holding it very much eedan goobado haay alaago shalga loo anta markan tan hore waliba geliyaane. We shall be holding a party tomorrow ha xaflad iyo goobado macnihi goobado doon. I am looking it very much eed eedan fiiriyo haay lambar lama look yalla geliya meelas out iska jar. You are the nearly wali baan dhowaatay not inti aada haraatida ama lootayta that jack jagga say oo wante over look out iska jaro. They say iyo waliba eraayana ama iyo waliba layina he is very famous use eeda an eyi ama eeda magan lay iyo eraayan. I anna shall look him ma iran fiiri doona iran. I shall look him out iran mise shall look for am shall look up iran. I an shall look him up an habogad don in who's who ki usee yelin baahanya ha okay maylan markaas okay haliba gali karna hadii aan baahan. I an shall look him for word in ani araga don. The students ardayda ma the students union midowga ardayda ama midowga ku taabta haye an interesting debate may gali karna meelas capital punishment yesterday wali balana. The students union midowga ardayda haye hold waliba midowga ardayda goobaday an interesting debate dot hisle on dot the say oo ka saabsan capital punishment yesterday macnihi iqaabta wing ama iqaabta caasimada lankii si kalan dhika hoos erafado lambar shan. My friend Ingrid saaxiibkay Ingrid lanka leeraw magu aha lives in waliba ka nooliya Stockholm ka nooliya. Why sababte don't you sababteen ada look macni qofkan bilaangu macni saaxiibtay Ingrid waliba ka noola Stockholm caasimada Sweden. Why don't you look her up ada mayhan si yarad waayti sababta aada in siyaaradu waay ma in siyaaradu waaysant. When you are there macnihi madii aada meelna seeta ma in siyaaradu waayt lamberly. Examination is imtixaanaadka will be held yalana waliba la goobada doone next week todobaadka hataa dareer. I ana am not haye
may geliyaan meelas. I am not look out yaraane mise look for. I am not look for to yaraan. I am not look for to an madardar geliyaha iyo macnihi xiisa samin gaba. Ardada qiimo i gaayo le han raabta hadiga i kuriita hadinte. Meelun wali baninka ka casharki 37 buug practice and progress new concept english book. Wali bana buug mar walba ee jeesin ka dersiyay maalan aadan ingiriis imbonayto maalan aadan ingiriis oo isin ka baratan mar walba anti buug practice and progress i buugag lamid ee baxsiin gudbi et i magal i qoraal intaba imugal. Wali bana arday hobbies in baanti buug ngani kala hariri kortana adagoo adagoo dalabka xaniinka gudbiyaas hoo u samay ay hoo u samaxaa ay buugun oo fasiran af may imaxaa ani afka koole af soomaaliga lahjada mayke imaxaa adagoo ni kala hariirto leer emailka addressay u sayay adam@hotmail.com bonito adan luflufate@hotmail.com bonito macallinka lugeeya@hotmail.com kiin fudud. Wali bana barnaamijku mar walba maalan aadan ingiriis ama aadan ingiriis galan ka siiyay Rabbul Ciise kasako baahda maalmeynta nabad iyo walbarashada jeel kurita hardinke in han raabta hadiga wali bana nafta iyo naftin indir daarmay rabbu ku absiinta may wali dhamaantay wali bana ku wada jarnay safka dheer oo geerida wali bana naftay iyo naftin qof walba indir daarmay amalkana ilaahay dartiis in goboy may wali kanoodan amal falaasa daraadis ilaahay arag u hay adeenkiin kafiiri u hay sahaydana batsay safarka eedan dheeriye xamuulkana iska yaraay walaal kalkalaaga la koro doona ku eed in ka kanga wali bana casharkum casharka higanta ka horay toob una shaldhimana ballantan etaa casharka 30 isiidad ka hor oob una shaldhimana kulankan ayaa ballantan etaa holeer salaamu alaykum jannatul firdausa firdausa bismillaahi salaamullaahi alaykum han raabta hadiga eh i kurita hadinte eh anti on sugnati anti salaanta say iridiyan arday ha ka dhawaada buuga practice and progress asharki 37 kaaso ejay isin ka dheegasan mar walba maalan aadan ingiriis ama maalan aadan ingiriis wali bana galan ka siiyay rabbul ciise kasako baahda maalmeynta nabad iyo walbarashada jeel arday hobi isin aan baahantin buugun usugo afka soomaaliga maxaa imayka ka fasiran si beeslan anti ka helan hoysan aan baahantin baahni kala hariira emailada address iyo in adam@hotmail.com ambonayto aadan luflufate@hotmail.com ambonayto macallinka lugeeya@hotmail.com The Olympic Games will be held in our country in 4 years time as a great many people will be visiting the country. The government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They will also be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital, and the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of the next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Kanter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Arday casharkum wali ba shar ahaan ka dhisina tennis kelinka saw future perfect tense wali ba meelum in ka muugdo haye future continuous tennis na arago haye future perfect tense olin ka saw tennis ka tumi koowaad oo waliba base voice ha galaw iyo ka dhisina buugun casharkan er lahaye The Olympic Game ciyaarta olombikadu ama ciyaaro ciyaarta fudud game waliba linkasay ciyaara linkase game
hobi ciyaareeyta olympicna may nagadaas olympic oo the capital hobi eeta gormaka dhajart wali balin kasay ciyaar goone ee magaweelati laakin hobo na si jilciinan wali ban nagadaas afka soomaaliga mayka olympic ciyaaro fudud leere am ciyaarta fudud roorka e wali lamid ah ama hulowka afka mayka hulow The Olympic Games ciyaaro linkasaw olympicada ama ciyaaro fudud linkasaw will be held waliba la ka qabada doone in our country wadankan iyo la ka qabada doona bonay taw sidoo kale ho una dignon afka mayka dalkan la ka qabada doona country wadan i dalu lamaadaba af mayo The Olympic Games ciyaaro fudud ama ciyaaro olympicada linkasaw will be held waliba la ka qabada doone In our country, dalkan iyo la ka qabada doona in 4 years time. Ha, afarti sinna ba, macnii afar sinna gudaashe la ka qabada doona. As, sida, a great many people. Great, macnaasha wiinanga leere. Wiinanta oo qalfoofta ama ee. Badanaagna wal, macnii, wiinanta oo sharafta ee. Yalling isticmaala kor ama muhiim ah muhiim baba la rakor menina wali badanaay ma hayne bibalna dadu markan as madona maadama la kamaanay as maadama a great many people maadama dad badan oo muhiim ah am bonay taw as sida a great many people dad badan oo muhiim ah معني يادو داد بادن او مهيم اي will be visiting حسي بوغادة دونان the country معني ما دام داد بادن او مهيم اي حسي بوغادة دونان دالك the government دولد will be building والي با ايانا دسدون تي new hotels hotel عصب اما البرغيال عصب البرغة افتليان ايا لكن ضدك مايك البرغين كساينا أصل هان هو بقدر لين نقد هوتيل نوال إسك كساي دلين يرد إيه حتى جرت إيدن كساسي ولي بلنا مركن the government دولد will be building إيان ولي بر دسدون تي معني ولي بسي دسدون تي ولي دسدون تي ما إيه ولي بسي دسدون تي نيو هوتيلز هوتيل عصب أما البرغيال عصب يا دسدون تي an immense stadium e garoom ama garoon oo baahad leh stadium waliba linkasay meelan kulanka la kuweelo ciyaarta la qabado af mayka waliba nagaday garoon nagade holinkan waliba nagadaas goob nagadaas goob goobti la ka dheelo maragne dheel riibada e macnihi waalayti goobayti saarka e meelo la ka dheelo goobu markan asalka ereyka stadium mike waliba nagaday goob nagadaas ha markii la dheelo arita markii dhataa gal goobta galiyo goobta ay ka jar kuriita is warsadaayeen markii erdaale dheelas the olympic games ciyaaro olympicada will be held waliba la qabada doona in our country wadankan iyo la qabada doona in 4 years time afar sano gudaashe ha markan jumladaas lama macni weeldada korto in 4 years time madawli banagadaas ay 4 sano gudaashe aan boonayto marna wali banagadaas ay 4 sano ba mado markan hadee ciyaartun intii la ka qabada dalkan hal dalay mangohon adduunyada sidoo noogna walan codaye meel ba madal ka qabade madu meel la ka qabade erin lahay the olympic games ciyaaro linkasaw olympicada will be held wali ba la ka qabada doona in our country wadankan iyo la ka qabada doona in 4 years time afar sano gudaasho as madama a great many people madama dad badan oo muhiim ah will be visiting hasi boogada doonan the country dalka hasi boogada doonan the government dawladda iyana will be building all ba si dhisi doonta new hotels hotelo usubanga si dhisi doontaan immense stadium iyona ito wali ba dhisi doonta goob baahad leh imbonayto garoon baahad leh iyo sii dhisi doonta an a fine new swimming pool iyo nayto
براك أصبح نوفي لود لك الدبا على دو سويمينج بول ولي بل إيري هين سويمينج معناش الدبا ليو بول براك تليري سويمينج بول معني براك لك الدبا على دو مركن براك تدبا على ليري سويمينج بول دي إيو دولد دي مركن جمع الكويرو هاي ماي ولي دولد government وليبا نحو آهان غلاسي ولا لينكساو نحو غل لينكساو noun noun كيب سمي كيبا شي بدنيا وليبا نكو سي اتا collective noun نحو غل لينكساو collective noun وليبا تلمامي نحو غا سكرامر كاس وليبا تلمامي والمدونة جمع لان اسكا قادو مدونة كلي انتيغن معني شلن انتيغن جمعنا والهان قادو كور شلن انتيغن نحو غا انجريزك collective noun وكان شليدس مدونة جمع نقدر كرو سقو إسلين كدرنا مدونة شيل نقدر كرو تصالحه أبو نهقادنا government ده هتو نارجع إنترتي نفطية government دولو دولو مدو شيلي إنتاج إنتفيري حالين تو لكن ما يكتحد لسن ميجا قف ميجا وسارة دوت ميجا إنشق ياس بدي جنبه ميل الكفيري مركن collective noun اللي ره ولي بلميت police هاتي police هوا بدت ترى Police are doing. Record. Police is doing. Madonna shelu. Madonna jamau. Markan wali balana day. The wulid will also hita. Hatta be building. Wali ba see disadona na new roads. Ha. Jidial usub yasi disadona and a special railway line. I kat tereng o kase. Special wali balin kasay khaso railway nimay ay macni railway wali bal erayeen jidka tareenka uu ka dareero oo jid in ay wala re line qadu ha ama deliktin markan special railway line wali ban nagadaas qad jid tareen the game is ciyaaro will be held wali bal ka goobada doone just حتى ولي بلك قبض دونه outside بنانكا the capital عاصمدة معني عاصمدة بنان شيء لك قبض دونه and the whole area area ده أما أجس أو دن whole ولي بلك ري دن أما دن يلي ري area نا أجيو مركن أج أو دن will be colored ولي بلينك ويري ولي بلينك ويري دونه future or passive voice eh olympic city beledka ciyaaro fudud ama beledka olympicada elink weeri doona walkers shagaale ama shagaalada will have completed wali ba dhamaystiri doonana tennis kun future perfect tennis walker shagaalada will have completed shagaalada wali ba dhamaay doonte the new roads jidite usub wali ba dhamaay doonana by the end of this year sinad kun dabayagodis ye dhamaay doonan walker shagaale ama shagaalada will have completed shagaalada wali ba dhamaay doonte the new road is jidita cusub wali ba dhamaay doonana by the end dhamaadka of this year sinad kun dhamaay doonan oo hagabagabay doonan dhismeeda elin lijeeda by the end of the next year dhamaadka sanadka hani higona they iyo shagaalada waa will have finished wali ba dhamaay doonana walk shaqeeda dhamaay doonan shaqeeda say oo on ka kor socota the new stadium stadium ka cusub ama garoonka cusub ama goobta cusub shaqeeda ka kor socota oo macnii kor wada hata dhismeedka socota iyo dhamaay doonan lilijeeda by the end of the next year dhamaadka sanadka hadareerona they will have finished wali ba dhamaay doonana shaqaalada walk shaqeedi ama shaqeeda dhamaay doonan on shaqeeda say oo ka kor socota
the new stadium garoonka cusub. The fine modern buildings dhismiyalka fafayl oo casriga ah modern wali balinkasay casri linkasay wali casri ah. The fine modern buildings dhismiyalka cusub oo casriga ah dhismiyalka fafayl oo casriga ah have been designed by waliba hasaaray oo ha alifay carte canter lanka linkasaw carte canter ayaa ha alifay dabcan lan engineer ee everybody of custer will be watching waliba daawado doone ama waliba sii fiirsado doone anxiously of custer waliba si farxad leh aan fiirsado doone anxiously waliba linkasay si farxad leh markaas adverb of manner naxu linkasaw ama grammar linkasaw galaas everybody of custer will be watching waliba fiirsado doone anxiously si farxad leh iyo aan fiirsado doona as waliba si farxad leh aan fiirsado doone sida the new building is dhismiyalka cusub go up iyo undareeran macnaheedu sida dhismiyalka cusub iyo aan socodan iyo of custer si farxad leh aan sii fiirsado doona we una are all dhammaanteen very excited dhammaanteen eed iyo aan ka faraxsanna eedanii farxad geliyaas and are looking forward walibana walibana hor aan fiiriyaane macnii waliba hor aan raadiyaane walibaba hor aan wadaane u markan sida olombic games ciyaaro olombikada ya yo hor aan dardar geliyaane because my wali they ciyaarogaasay have never been madonna macnii never madina been held macnii madonna madina inti laka qobada before hata ka hor in this country dalkan macnii dalkan hor dhaqmaaba malanka qobada malanka qobana ciyaare olombikada markuu sidaas dartiye macnii eed iyo eed iyo aan dardar geliyaano oon fiiriyaano the olympic game ciyaarta olombikada linkasaw The Olympic Games ciyaaro olombikada will be held waliba laka qobada doona in our country wadankan iyo laka qobada doona in 4 years time afar sano gudaasho as a great many people maadaama dad badan oo muhiim ah will be visiting iyo hasii boogada doonan the country dalka hasii boogada doonan the government dowladda will be building waliba dhisi doonte ee waliba sii dhisi doonte new hotels hoteello cusuban iyo sii dhisi doonta an immense stadium i garoon baaxad leh and a fine new swimming pool iyo waliba macnihi sii dhisi doonta xitaa macnihi garoon baaxad leh layma dhisaaso waliba sii dhisi doonta xitaa waxa weeye a fine building a new swimming pool baraag cusub oo dabaaleed oo failiya dhisi doonta they will also dowladda xataa be building waliba sii dhisi doonta new roads jidiyaal cusub iyo sii dhisi doonta an a special railway line i qad taren oo qaase the games ciyaaro will be held waliba laka qobada doone just outside banaanka laka qobada doona hata the capital city caasimadda binaansha and the whole area aagga oo dhanna will be called waliba linkweeri doone olympic city beledkii olombikada wakari shaqaalada will have completed waliba dhammaystiri doonana the new roads jidadka cusub by the end of this year sanadkun dhammaatay by the end of the next year sanadka hataa dareere dhammaatayna they will have finished waliba dhammaaya doonana work shaqeeda on ka kor socota the new stadium garoonka cusub the fine modern buildings dhismiyalka fafayla oo casriga ah have been designed by waliba hasaaray carte canter lanka linkasaw everybody of custerna will be watching waliba aan sii fiirsado doone anxiously si farxad leh iyo aan sii fiirsado doona as the new buildings go up sida dhismiyalka cusub iyo aan dareeran we are all very excited
una dhamaanteen aad iyo aad aan ka faraxsanna an are looking forward wali banna horan dardar galiyo hayne to the Olympic Games ciyaaro olombikada because my well they have never been held before hatta kor ma malku qabana in this country dalkan gudashay tennis ka gadaala ka ogaado doona oo casharkan usna baro waajib ka yino intii aan wali ilaahi oo garad si aan seen ka sharaxa walla eraayo haasidnimada ma jar doonta answerka jawaaba la keri this question is su'aalugun in not more than walanka badanayn 70 words todobaatan eray walanka ka badanayn ka jawaaba answerka jawaaba this question is su'aalugun in not more than walanka badanayn 70 words todobaatan eray number 1 when am I will the olympic games ciyaaro olombikada be held la ka qobade am la ka qobada doon in this country wadankan where ante will the government dawladda be putting up ya kasi teegi doonta new buildings jidid cusub inta kasi teegi doonta jawaabtu wali balin baahanya anti soo conjunction kale raw ama xariiriyagaasay in iskiir wali balana jawaabtu ha baler unaga iskaalmaysidana rabana tala saaradana the olympic games ciyaaro olombikada will be held wali bal ka qabado doone in our country dalken yalla ka qabado doona ml in 4 years time afar sano gudasho sanadka mar walba markii aad jumlada dhisaaso waqtiga ama hore dhikaas ama gadaale ka dhikaas jumlada laakiin dhata mal galiyo ogow sharciga ingiriiska sida uu sheegayo inuu ka aragnay erakorta in 4 years time the olympic games will be held in our country ambonay toosada hor dhaambo unanka ka jawaabnay erakorne wali beeraane The Olympic Games will be held in our country in 4 years time. Jawaabta aragu hayte. Markan wali balanna jawaabti. The Olympic Games ciyaaro olombikada will be held in our country. Dalkan wali bal ka qobada doone in 4 years time afar sano gudasho. Soo sidaas dartiye ilaa soo iska kiiraanana eray. Soo sidaas dartiye the government dawladda yana will be putting up wali ba si teegi doonte oo macnaheedu dhisi doonta layli lijeed wali aad teegas wal dhiso hayti lay hoobad hore macnaheedu min hore hoobad udbeen teegas dhiso hayti lay markuu hadalka isu isfasire hoobad taru wali ba si teegi doonte macnaheedu wali ba si dhisi doonte oo the government dawladda yana will be putting up wali ba si teegi doonte hob laf dagal ee qabsada nagatoona putting up wali ba ka macnaayo hayaana teegow hob ana hadalka si fasiraayo jumlada sidii aan dareerta ana ka fasirawna dad wal ka sheega mal waaya dadka dad macnihi dad wali ba jareen wana Soomaalida aan badanyin hob qofku walba suubi ama walba saara sidii eed macni liinka dhalilow walanka macni dad eedan gorado laakiin yoona farmanu hayaan laakin wali balin baahanya anti dhaliilay sheekadan ka kaane dhaliilow walin baahanya dhaliilow wala la kasay laakin adina dadaalo macni qofka boqolkiiba 70 ama 80 ha dadaala 20 hoob galad wali bal fadhay anti galad shay ada macni talab bixin ka siida dhaliilan anti adanaga toowal ka dhisaa laakin toowal dumiyaas anti nagana lin baahanya sadaha toonaana anti ka bedelanaad dhaliilan markan lafdagi putting up teego macnaagi jumladdi aan dareertona dhisaa saasa markan si aan eedanka ka basada eed malku dhamaada soo sidaas dartiye the government dawladda will be putting up wali ba si teegi doonte ama wali ba si dhisi doonte new buildings jidid cusub ama jidiyal cusub jumladda markan iyado aan anfasiraana iskiirinta wali buu jawaabta The Olympic Games will be held in our country. So, the government will be putting up new buildings. Lambar lama. Who has designed Ayasari? The building is Dismayalka Ayasari. When ame will workers shagalada have completed the maestradonan, the new stadium ka usub ama garon ka usub. an iyo liin baahanya laakiin dadku birshay waa ku wareere doonan su'aalo lamaad dhibtiye lamaad tenniska jumlada oli bangaado doonana dadka tenniska siiyay tennisi meelagaas deeri
انتي بريسنت برفكت تنس ميلي على او يغو ارغاين هاف لكن ما اه شاكد كوينت بريسنت برفكت فيوجر برفكت تنس ميلي انتيغن بي فيوجر برفكت تنس كان ولي باكشاك اي وقتا عاي من اوغو هون فيوجر اه تو سالا هان ميلي ميلي اول ولي بالكير اهيم worker shaqaalada will have completed wali badhamaystir doonana the new road is jididka cusub by the end of this year sanad kan dhamaatay macni tennis kaasay wali ba ka shaqeeyay authentic time waqti go'an of future markan aska duub jawaabto wali balana the building is dismayalka were designed by wali ba saaray كورت كانتر لانك لأراو كورت كانتر او عنا قياسة وانتي انجينير هاي ام اي ان واكرس شاقالة دانا will have completed ولي برد ما يستردونا نا the new stadium كا عصب اما قران كا عصب by the end of this year دامات كا سنتكم جواب تسداسو iyadu markan isku duubun oo aan fasiraan wali banagadaase the building is was designed by Kurt Cantor and workers will have completed the new stadium by the end of this year saasal erkor ama etab lambar 7 will the games ciyaaro be held walka qabada doone in this country wadankan for the first time maddi inkorreyti laka qabada doone or not in bonito malka qabada doone are we looking forward to them on your dardar giliyane macni xiisayani raadi yahayne or not in bonito maya jawaabta wali balin baahanya anti an len iska kiire wali balana the games ciyaaro will be held wali balaka qabadoona you know in this country wadanka kan wali balaka qabadoona for the first time madin ka horeeyti la qabadoona and we are unona looking forward wali ba har in ka jeedne to them ciyaarogaasay ya dirdir galiyan jawaabti oo kooban wali ba nagadaase the games will be held in our country for the first time and we are looking forward to them composition wali balinka say alifada linka say ama urinta wala ada uriyas ama ada alifaso jaabka ka alifaso linka say fi right read an qoral kaari the following sentences jumladu hadareeran menguri using adago isticmaalasa the joining word is erayo walin iskiiraw in brackets oh goobo goobo ka jar My brother walaalkay is going to waliba fado haye record waliba an dareero hayna record waayo ficilka go macna badan iyo ingiriiska kale mado dhiko wanagade mado waliba nagadaas ah dareero mado fado eedan badan markan aska duub muhiimada ka qabsadaan yaata my brother walaalkay is going to waliba fado haye waliba an jeede the olympic games ciyaaro olympicada yaan jeeda i am anin going to wali ban jeeda the olympic games ciyaaro olympicada markun lamaadan jumladood oo lama ficil isle lahagili oo la shal gooy lamaadan jumladood iyo la fadeen tin in iskiiro waana hal ficil oo go eelay macni la gaadada hadalka si la hangaabi ileen hadal barado hayne wali ba raane markan buff yaka bilaawan lamaadenba kuriti erdaala hayta ma erin fiiday lamaaden fatali goomo koy dheelna way erin erdaalyaaba la toogdaada markan lamaaden loo jarowna ma yari maddii siyaasadda kaysay living igul kashal tabneng lamaaden living igul kashal tabneng lamaaden maddii si la warmaayo dadka walgorodka ah oo reer koonfur galbeed markan wali balanaa both my brother and I lamaadan baan ii walaalkay fiira gaar ah waliba
مر والب سينك كدقي صومالي هوب ينقر عرقت يصور مرياسي مركي هذا استعماله سبوث هاتسك وليغا ان استعماله ان هنهر مريضي ادهاني صور مريضي تسالهان انتروي both I and my brother هاتي انتروي لما دين باني ورالكي انجريسك قفك اكي هرجيدا اما قفك لما يهلا هر مريه ادي معني نستن بيسياس both my brother and I لما دين بولالكي انا are going to وليبا انجيدني اما اندري رو هايني هو با افك مايك اصلهان تينيسك افك مايك انا كقود بينا وليبا نغداسي فسيراد both my brother and I لما دين باني ولالكي are going to وليبا اندري رو هايني the Olympic Games عيارو Olympic كده مركن افك مايك مركي present continuous تينيس لفسيراو فعلاديس وليبا نغداسي انا subyo hayne dareero hayne damo hayne gubdo hayne gubo hayne duulo hayne wareeriyo hayne saasak dareeras aska dub both my brother and I are going to the Olympic Games lambar lama we both on waliba gadanay tickets tikideediya gadane a long time waqti dheer ago waqti dheer muddo ku roogo gadane we una shall be leaving soon dhawaanga tabadong markan an iyo lafada jawaabtay in niskeer wali balana we bought tickets a long time ago muddo dheer waqti la karoogi iyo gadanay una tikide and we shall be leaving soon dhawaanga tabadong we bought tickets a long time ago we bought tickets a long time ago and we shall be leaving soon lambar sedde we shall see un araga doongna the game is ciyaaro araga doongna we un shall visit waliba boogada doongne ama siyaarada doongne siyaarta dadti biyoolay linka bahay oo laadi digriyay la sheegay magalkii bilaanta baawurtiis la koraayeen ajaanib taas ma eh siyaaro boogashi leere ah we shall see un araga doongna the game is ciyaaro araga doongna we shall visit un waliba siyaarada doongne many parts qiibo badan of the country oo dalka ku mid ah not only but as well yalla fada intina niskeera ajeeb ilaahu waliba galadna nasax naafina jawaabtu waliba waa not only aan hormarido we hormari subject shangalta we shall not only lama معني نوع عدد كإرهايان تي سحنن انك معقول سن أرغان هانو ولي برايان not only we shall see the games but visit many parts of the country as well دادكو سدا إرهايان دادكو نو ولي برايان we shall not only see the games but we shall visit many parts of the country as well said I am not only amarkan ana hormariye not only shaleediye we shall see the games yani ciyaarta lay ma araga doongno but lacking visit many parts of the country as well laakiin meel badan ama qiibo badan oo dalka ku mid ah iyo sifayl aan boogado toon sadana wal eri markan wali balana hata not only we shall see the games but visit many parts of the country as well letter writing wargada sida liin garow we must write on wali bani waajib intii aan u noqorna the date taariikhda in full sibut anti unon ko qorna under the address ka hostis ama ciwaan ka hostis we can write on qoro korne le keri the date taariikhda in two ways lama nooc ama lama haban qoro korna hab wa ko eg salo eg example la gabiyo 17th april 17th bil april waqtigaas or an bonayto wali baan qoro korne taariikhda bil la hor mari koro April 17th, 17th of April, waqtigaas.
كون سجال بول إيه وقت جاس أما لما تكون إتم إيه سديدي ولا بهات numbers لمبرة are written لمبرة ولا بلين قري as follows سده هدر يران first east أو لانجابي أو the first كوات لما إيه ND second يا لانجابي the second the third the fourth ها معني مركي هذا فصل فصل أرضي إن شاء الله جيبياس كوات لمات سدهات أفراد مكيا لتو ساس هات سكالين لجيد exercise ليليو write قرر لكيري these dates تاريقيدون قرر as they would appear سيدي يو أنك كموغو دفدن in a letter ورقات May لتي جون لباتي كود جولاي صدنكي مارس صدنكي أبريل لباتي لمادي جولاي أدي لكو فده مركن ورقات ده جدي لنبوغ يكا دجرنه كي استراكتشريس ولي بو فريالك دسميالكو workers shaqale will have completed wali badhamaystir doonana the new road is jidita cusub by the end of this year sanad kun dhamaatay ya dhamaystir doonan arday raalahaada wali balhaadeeray waqtigii uu nahay siin gudbi lahayni hadalkii reegayti atari maadaama uu ka dhajarna hormariyowka afafka adduunka qaas ahaan afkan soomaaliga maxaa imay am maygi imhaaga keekan wali baa ka qaadanay magmagdi rewnet oo tahaneegnin hayti taaso iyo la kayaaba dadka birshay intii iyo hordhaan inin deegna dadka birshay in hordhaan deegano meeli iyo kajarti ama magmagdi rewn laan ku tabibo war inin hayne laakiin hata hol xusuusi walbadan xusuusada doonan lan walban u si fasirday wali ba lambaro lambarkow ka ka qaadane huru white hawala leen gale lan hawal fado ma jaro kastay huru white hawala leen gale lambar lama wali ba qaadane g tibil hamin taagda macni g tibila hamin taagda lambar 7 wali ba qaadane magmagdi reewanka reer konfur galbeed landus dhoraw kaada ma dhamaysadaw arantaas iyo dalka ba ta ka jarta landus dhoraw kaada ma dhamaysadaw siyaasinta reewneed bersho sidaas ka safaysin hangi hangna meeran laakiin inta uu saxno iska dayaan lambar 4 wali ba ka qaadane arday aad digle wa unugeediye la dhedheeliye lambar shan wali ba ka qaadane ha lankin la furana ay kin karornay lan hadhowdiiba gurbaga hoobada meel kala la seeta kin la furu doona hataa ay kin karornay lamberli wali ba qaadane ha gurun tabartawa ki tabas inti tabartay iyo dhontalay guruntiyana ku duraas lamber tadab wali ba qaadane ha fool shay biladi faytisa ka jarta ujiga hoobada dhigata dalka dhisata oo galanyo horsadow iska dhaafta wal qobsata fayta ka jarta meel kasta adduunyada adii markaas dalkiin baahanya fool shay dhigadi faytisa ka jarta lambar siyad wali ba qaadane ha sabbiin bis badan aboora inis jeeyaas lambar tuman wali ba qaadane ha waraaba sokama sararta ma aragaw dad badan oo soomaali ah saasa ka sifoysin yin geek lambar tumi iko wali ba qaadane ha gebir ops am badan salaadna galla am badan salaada aragtan walga galaaye gebirno ops lan ka hata hob u sadaadan ay shukaan sada opsadaas salaadna hadde dadka badana
معني قال له قلاص اللي سيبك قال له لمبرتم إيه لما ولي بقادة يعني ها قال قال النجده مس جند دوه قال قال النجده مس جند دوه مركن آه كونفور قلبت كونفور قلبت النجداس أم بوني تاو مر دم بمراسك قادة ومعناه أساساً ليه هاي هو بو ناتو وقتك هاد جر ما مقدا ونا كسلين لمبرك هي قولي بقى قادة ها لو لنهون لجر ملي ده واس لو لنهون لجر ما ملي ده واس انكو سوك دوي لمبرك هي قولي بقى قادة ها مقدا فير كونفور قلبت أرضي جيك هوليس قلدي يا هنكو دير لانكي هوليس قلدي اي حمده حمبم ملي بكاس هوليس با قلدي دوني آخر بان شاقاي سدي لامبر كهيگن ولي با قادان مقماق دير ريگاي تي يتاري اردي گوي ورابا حوصا كهرير گوي ورابا گوي ورابا حوصا كهريران لامبر كهيگن ولي با مقماق دير ريگاي تاك قادان ها منتان جيلا انيس قادي لكن تبردوري انيس تبردوري اسلكو فيدي معني منتان جيلا انيس قادي تبردوري انيس لكوف انيس لكوفاس معني تبردوري اس جيلين مدو اسل دلدن حتنا تبردوري انيس لكوفاين اردي شيغي مغمغ دي ريغي اي خير كونفور قلبت جيك ميلون نينك دماتي هوبا لير مركي يقدون ولي باقادة دوني مغمغو ينك الهوب الهي ندرسي عشر كنغ هوران وددان ووركرس شاقالة دي will have completed ولي بادة ميسترة دونانا نيو روديس جديدت عصو by the end of this year سنتكن دماتي Do you remember ad hasusate wala kari these sentences jumladogun hasusate la kari now hata I am writing an wali ba qorahay letters waraaguyin a qorahay now hata macni now wali ba markaas inteeganta tennis killing kasaw present continuous tennis inteeganta waajibka maalinka usuleya saas eh laakin now leh hobu maalinka era ardaygii may bari لان بوغن نحويك بوه تينيسيال كيك بوهان وليبا اللفظي مالان كنتيو ساهم فاق عرضادا مركن ناو وليبا مركاس انتيغن تا present continuous tennis tennis هان انتي لكي بروها يستداسن قروي present continuous tennis نمي لك كاسي وليبا لك كاسي subject ولا لين كاساو تين جملة كاستله وليبا active voice subject بلاس subject لك داري ام بونيتو ار بلاس لك داري ing verb فعل ing وات بلاس اوبجكت ناو ذا مدونو ولي بنغداس نانس اما كونفورت كوفرت تينيس كنغداس بريزنت كونتينيوس تينيس ولي بلينك كوفر اي اما لينك نانس اي ناو مركون هاسك دوب تومورو يا ميلون نينك موقو هايت غلانت ميديك تومورو ولي با ليلجيده جملدون حتى بريزنت كونتينيوس تينيس كا اه يا ولي بلين بدلي سيمبل فيوتشر تينيس بوني تو future continuous tennis نفسدس او بو continuous سوودد ماي والي continuous سلين بدله I am writing letters now ان هتا وراق وراغيال قرو هاي tomorrow مركي لين بدله ولي بنغدا سيل كليا I shall be writing ان ولي بسي قرو دونه letters وراغيال سي قرو دونه all day مالنتي او دن tomorrow بر I'll see you كارغا دونه tomorrow بريك ارغا دونا جملدون معني فيوجر كنت سيمبل فيوجر تينيسو انا اد بريك ارغا دونا I'll be seeing you tomorrow انا بريك سي ارغا دونا فيرا غاري نحوي انجليز كولي با قري فعل كسي انتي وسي نون كونتينيوس فيرب فعل او معني ing لينك دركرنا الا مركي لروغا فيربال ولا لينك سو او لينك سو جيرند فيربال بس كاسو سبجكتي ان لاين الا سبجكتي لينك كويلو
isla ficiilka ing-da la siiyo. Markuu sidaas dartiye waliba la ka yaabe waraaga intii ilduuf walaal luugadu un baanay taw intii uu suuna naxwo kala daliilsado haayo balse intii uuna naxwogaha araga jarnay si mar walba waliba haytay naxwo linka saw non continuous verb ama verb ahaanba linka saw verbs of perception walaalero b compare is barbardhigka la ka yari ama is baaldhig these two questions lamaadan su'aalood and answers iyo lamaadan jawaabood adala is baaldhig when ma will they iyo finish dhammaayi doonaan this bridge buundadun ma dhammaayi doonaan ama dalcadun ma dhammaayi doonaan tow jawaabtana fiirihe they iyo will finish it waliba dhammaayi doonaana buundada next year sanadka hadareera when ma will they iyo have finished dhammaayi doonaan this bridge buundadun they iyo will have finished waliba dhammaayi doonaana this bridge buundadun in a year's time sanad gudaashay markan meelun maylin baahan intii una faan waliba limbaahan yahay meelun lama teenis iyo yaala lama su'aalo macnihii su'aal iyo jawaab iyo su'aal iyo jawaab oo lama teenis shal ah tan koowaad waliba waa simple future tense naxwoga linka saw ama tenniska linka saw simple future tennisna waliba ka sheekayay dhacdadii doon simple future tense tells an action waliba sheegay ficil ficila sheegay which ficilkaasa will happen dhihi doon in the futurity mustaqbalka saasa linkaha maayne okay mustaqbal cayman ma ah simple future tennis mustaqbal layu mustaqbala dhihi doona walaa kase dhihi doonan laakiin tan lamaad markii lika layi when will they have finished this bridge ama buundadun dhammaayi doonan tan waliba future perfect tennis tenniska tumi koowaad ee afka ingiriisku tenniska tumi koowaad ingiriisku waliba aha waliba waliba sheegay expression jee waliba yaa talis waliba sheegay an action ficil which will have happened kaasoo dhihi doona in an authentic time waqti go'an kaasoo dhihi doona oo mustaqbalka ow waqtigaas sida weelo doona amal jawaabta fiiri markan I shall have may nagata jawaabti they will have finished iyo waliba dhammaayi doonana this bridge buundadun ama dhammaayi doonaan in a year's time sanadkan gudaashay mar ee dhammaayi doonaan waa waqti go'an malan dhaafa uu sanadkun markan saas aan fahamnin study baro yalkeer this example is tusaaleyaalkun baroy I shall have completed an waliba dhammaystiri doone this novel macnihi buug novelke novel waliba leeray buugda oo iska qoraalka oo macnihi taarigda ee ii novaliska linkasaa leere I shall have completed waliba dhammaystiri doone this novel kun waliba dhammaystiri doone by the next June bille June linkasaw iyo dhammaayi doonu malan dhaafa uu markaas future perfect tennis tumi koowaad aragayte he usu will have moved to waliba usu an guuri doone ama an dhagaaga doone a new flat macnihi qol cusuban ama macnihi deegaan cusub iyo an guuri doone in 2 months time lama bilood gudaashay you will have lent ad waliba barada doonte the results natiijada of the examination macnihi imtixaanka natiijadiisa waliba barada doonte by then hadda ka bacdishe I shall have received an waliba macnihi waliba gadoomo doone ama qoblooda doone a reply jawaaba hela doona by this time tomorrow berriyeytow isla waqtigan haatiska exercises waliba waahan layliyaalu underline hoosta ka hariga la ka yari the verbs ficile in the passage qormeeda ka jara which haanasayo oo tell us una nin sheegaw what will happen wala dhihi doono oo linka saw simple future tennis iyo what will be happening wala sii dhihi doono oo linka saw future continuous tenniska lihaad and what will have happened iyo wala dhihi doona waqti go'an oo eh future perfect tennis B.
gives you a carry the correct form of the verbs fi'ile in brackets or goba goba kicharan. Do not refer to gadal in kakanaga toy la carry the passage or meda gadal in kakanaga toy until you finish. Inti ada kadamayasu the exercise. Layli ganti ada kadamayasu or meda gadal in kakanaga toy. Ashar kiana ni nagi. Walibelea the Olympic Games yara Olympic kada. Hold the amelun look ladiki. Mylen. Will be held in our country Duncan, in 4 years time of Arsene Gudasho as a great many people madam dad badan muhiim ah visit mayum bedelan melun will be visiting yelana future perfect tennis yelaka a future continuous tennis yelaka wale macni hasii boogado doonan the country dalka the government dawlad yana build yemelun taala mayelana will be building future continuous tennis haqiijas wali basii dhisidoonta new hotel is hotel cusub an immense stadium e garoon baaxad leh an immense stadium ha an a fine swimming pool and a fine new swimming pool e barak faylo cusub oo dabaaled they dawladda iyo will also yelata build mele a building wali basii dhisidoon will also be building wali ba hata si dhisidoonano future continuous tennis new road is jidad cusub and a special railway line i qatareen oo qaase yes si dhisidoonan the games ciyaaro hold mele mali man bedelane the game bass voice the games ciyaaro will be hold wali ba la qabado doon held wali ba la qabado doone just outside binanka the capital aasimada la qabado doon and the whole area ag dhanna call mele will be called olympic weeri doona olympic city beledki olympicada worker shaqalada completed meelunga meelan worker shaqalada will have completed wali badhamaystiri doonana yelana future perfect tennis wali badhamaystiri doonana the new road is jididka cusub by the end the mark of this year senatko kan by the end of the next year senatka hata dareer dhamaajayna they iyo finish meelung may bedelan they will have finished wali badhamaayay doonana work shaqeeda on oo kor socota the new stadium garoonka cusub the fine modern building is dismayal ka fafayl oo cusub oo casriga ah ha have been designed by wali bahsaaray carter canter lan ka leero everybody of cast watch may bedelan will be watching wali basii daawada doone anxiously si farxad ka dheehanta waliba aan sii daawado doone as the new buildings go up sida dhismayaalka cusub iyo aan socdan special difficulties waliyaaba oo qaaska adag ee hold yana nabare hold macnaashay may ay inta ka ogaada doona the olympic games ciyaaro olympicada ama ciyaaro fudud will be held waliba la qabado doona in our country dalkan ereykun hold waliba iya eray irregular verb oo ficil aan hoggaansamaan held iyo nanagade past jay past participle kana held oo this verb ficilku may be used waliba ling isticmaale kore in the sense macna of conduct argoite conduct may at tabiicada ling isticmaale kore fiiri conduct observe kor joogtinimada ling isticmaale kore or imbonito celebrate ama dabaal degga lang isticmaali karo study dabaal degowku dabaal degme dabaal degowku dabaal deg waliba nagadaas maga celebration hata ficilu celebrate dabaal degow study baro yala kari this example is tusaale yalkan baro a festival eat is held aya yala qobade at waliba eid la ka dhikay ama la ka qobaday Edinburgh every year senate will mail in kasaw edinburgh we are going on waliba in jedne mar waliba fado hayne markan we are going on waliba fado hayne to hold until on gobane a new meeting a meeting maane kulun on bonito shir until on gobane fadan tomorrow bir to discuss siling ka wada hadala the subject aranta The next conference, Shirka Hahiga, will be held, waliba la ka qabado doonaa
in Geneva Geneva la gobada doono oo ka taal Switzerland oo haada jirtay harantii hore ee garamada midooba maddo hatta beeta qayb kumid ah b study baray la kari these sentences jumlado ugu baray the verb fiilka look fiilka look linka saw ofarta jeefta goran has a different meaning macna gadiisan ka leeyl kari in each sentence jumla kast look forward to macna shamay ay wali bal kan ka macnaay ingiriis oo ingiriis la ka macnaay oo ana of my intii ana ka dhiko ka kasbana expect with iyadoo la rajayo pleasure farxad amba qaado leey maaha dardar galiyo leey maaha wali aad ka faraxsan ta dardar galiyaasha ileen I am looking forward an wali ba dardar galiyo haye ama wali ba macnahe farxad aan dareemo haye raja ana ka qaba to the summer holidays macnahe fasaxiye fasaxe oo macnihi saamarka ama jiilalka look out may ay be careful taxadaro look out banaanka fiiri ma ahe waliba aha war banaanka macnihi is jaro war iska jar taxadar weeldhoy a bus is coming basa kooyo haay look up may ay waliba aha get information from adiga oo warbixin ka helaasu reference book tixraac adiga soo biyaas book ama book tixraacineed I don't understand ana ma fahmo this word erayku ma fahmo I shall look it up in a dictionary dictionary gon kafiriyo hay kafiriye ama qaamus kun kafiriye visit may ay don't forget in helmaantay to look me up anti ana haib boogata ama hay siyaarat when you return markaad hanagat aragayte look abna markaas fiisida nagadaas exercise leeli sablay gigliya la kari the correct form qaabka saxda ah of hold qaabka saxda ah erayo ama ficile hold or bonito look lamadas in these sentences jumlado ugu ki ka saxan ada lay gilgili shaqada saxda iska la laakin iska ladan holer we shall be un maylana we un shall be looking yarane mr holding we shall be on holding wali basi goobada doogne a party hob on ermaining koye xaflada goobada doogne on tomorrow bir I am an looking fear you high it taasayo very much eedan fear you high masahana misawalaka galdan hadalka mis goobada madi al saster biriyeyto hw xaflada goobada doogna ana eeda an fiiriyo haay eediyeed mboonayto wali saxana madii una erna we shall be una looking a party tomorrow una biri xaflada macnihii fiiriyi doogna I am holding it very much eedan goobado haay alaago shalga loo anta markan tan hore wali bagliyaane we shall be holding a party tomorrow ha xaflad ya goobada macnihii goobada doon I'm looking it very much ee di eedan fiiri waay lambar lama look yalla geliya meelas out iska jar you are the nearly wali baan dhowaatay not inti ada haraatida ama lootayta that jack jack say oh one day over look out iska jaro they say iyo wali ba erayana ama iyo wali ba leeyin he is very famous us eeda an ay ama eeda magan leey iyo erayan I an shall look him ma eran fiiri doona erane I shall I an shall look him for I ana haye shall look him out yarane mr shall look for am shall look up up yarane I ana shall look him up ana habogar don in who's who ki us ay yelin baahnya ha okay
مايلن مركز اوكي هل بقلي كرن هدي انا باهن اي ان شل لوك هيم فور وورد ان اني ارغا دون ذا ستودنتس اردايدا ما ذا ستودنتس يونيون ميدوغا اردايدا اما ميدوغا كتا كتابت هي ان انترستينج ديبيت ماي قلي كرن ميلس كابيتال بانشمنت يسترداي ولي بلنا ذا ستودنتس يونيون ميدوغا اردايدا هي هولد هولد ولبا ميدوغا اردايدا غوبداي ان انترستينج ديبيت دوت هيسله اون دوت ذا ساي او كسابسن كابيتال بانشمنت يسترداي معنيه ايغابتو وين اما ايغابتا عاصمه لانكي سكلان ديك هوس ارفدو لمبرشان ماي فريند صاحب كي Ingrid, my friend Ingrid, sahib kay Ingrid lankale raw magu aha lives in waliba kanoliya Stockholm. Stockholm ma kanoli. Why sababte don't you? Sababten ada. Look, maani qofkun bilaangu maani sahibtay Ingrid waliba kanola Stockholm aasimada Sweden. Why don't you look her up? Ada may han siyaar adu wayt sababtaan han siyaar adu way may siyaar adu waysant when you are there maani madii ada meel seet may siyaar adu wayt lamberly examination is imtixaanaadka will be held yelan wali bal goobada doone next week todobaad ka taa dareer I ana am not haye may giliyan meelas I am not look out yerane mise look for I am not look for to yeran I am not look for to an madardar giliyo hayo macnihi xisa samin gaba ardada qiimo i gaayo le han raabta hadiga i kurita hadinte meelun wali baninka ka casharki 37 book practice and progress new concept english book wali bana buugun mar walba ee jeesinka darsiyay maalan aadan ingiriis imbonayto maalan aadan ingiriis oo isinka baratan mar walba anti buug practice and progress ee buugaag lamid ee baxsiin gudbi et in magal igoraal intaba in muugal wali bana arday hobbies in baantin buugun hani kala hariri kortana adago dalabka xaniinka gudbiyaas hoo u samay ee hoo u samaxaa ee buugun oo fasiran af may imaha ani afka koole af soomaaliga lahjada mayki maxaa adagoo ni kala hariirto leer emailka address ay u sii adam@hotmail.com bonito adan luflufate@hotmail.com bonito macallinka lugeeya@hotmail.com kiin fudud wali bana barnaamijku mar walba maalan aadan ingiriis ama aadan ingiriis galan ka siiyay rabul ciisa kasako baahda macallimiinta nabad iyo walbarashada jeel kurita hardinke ihan raabta hadiga waliba naftay in naftin indir daarmay rabu ku absiintamay weli dhamaanteen waliba ku wada jirna safka dheer oo geerida waliba naftay in naftin qof walba indir daarmay amalkana ilaahay dartiis ngoboy may weli kanoodan amal falaasa daraadis ilaahay arag u hay adinkii kafiir u hay saheedana batsay safarkii eedan dheeriye hamuulkana iska yaraay walaal kalkalaag la koro doona ku eedan ka kanga waliba na casharkun casharka higanta ka horreeyay toob una shaldhimana ballantan etaa casharka 30 isiidad ka hor oo una shaldhimana kulankan ayaa ballantan etaa holeer salaamu alaykum jannatul firdausa firdausa bismillaah kanna casharkii 30 illi haadu book practice and progress across the channel Anna Hart is going to swim across the English Channel tomorrow. She is going to set out from the French coast at 5 o'clock in the morning. Anna is only 14 years old and she hopes to set up a new world record. She is a strong swimmer and many people feel that she is sure to succeed. Anna's father will set out with her in a small boat. Mr. Hart
has trained his daughter for years. Tomorrow, he will be watching her anxiously as she swims the long distance to England. Anna intends to take short rests every 2 hours. She will have something to drink, but she will not eat any solid food. Most of Anna's school friends will be waiting for her on the English coast. Among them will be Anna's mother, who swam the channel herself when she was a girl. Han rabta hadiga ikurita dinte markala kado wada asharki sodong illi had book practice and progress. New concept English book. Wali bana ashare bugdung ama bugung etche isin kedega sana. Malang eding ingris ama malang eding ingris o usa. Mar walba hasin ka diyaariyo afka Soomaaliga lamaadis lehjadood Mike imhaaga. Wali bana bugun linka talagalay ardada Soomaaliyeed si beeslaan ee Lancaster lehjidi u safada usugo heela korashanta gaaradood meel walba su roogani kala hariiri kore oo dalab sheehani kordhi kada kore email address yado iyo yiin adaminkris@hotmail.com ama adanluflufate@hotmail.com ambonayto macallinka lugeeya@hotmail.com arday wali bana macallinka cashareedun u saa diyaariyo mar walba galan ka siiyay rabul ciise ka soo ko baahda maalmeenta nabadi iyo walbarashada jeel hanaso iyo mar walba inteegan hormariyo ka afafka adduunka qaas ahaan afka kiikan Soomaaliga Mike Imhaaga across the channel asharka sodon ilihaad iyo ciwaan sheegayga nagadi wali bana arday asharkun qiib ku aya unitka lamaad book practice and progress wali asharkun ka dhisanya simple future tennis tennis kelin kasaw oo dadka grammarianiska ama sharciyada ingiriiska ka takhasusin in kasaayeen tenniska shanaad afka ingiriiska intii u siiye across the channel across macnaashay wali buu gudubow ku gooyow macnaashay across gooyowki the channel oo kanaalka kanaal naftatiidis ba af qalad ama af talyaani ah oo baan galdanayna ha af Soomaaliga markan wali barnagaday mayka ee maringa nagade ambonay toow gacan nagade across the channel wali buha gudubowki gacanka ama gudubowki kanaalka ana heart gibirti la erow ana heart is going to wali ba fado hayte swim inti dabaalata across dabaal iyo ku gudubta the English channel kanaalka ingiriiska tomorrow beriyeyto kanaal wali balin kasay meel hordhan dhul haytay madidambana badla ku weeliyo oo macnihi galan kasuubiyo eh sida taariikhyahanada iyo sheegayaan geeki maridi xajka ama hitka dadka Soomaaliyeed luga ka seeda jaran seluk ka seeda jaran gurbi rorada jaran ama oora rorada jaran ilaa isuudiga luga ka seeda jaran sida taariikhyahanada iyo nin sheegayaan iyagoo maraayaan Yemen Yemen laakiin hata wali bandhahayta Yemen ee Soomaali meel la yiraahdo Boosaaso ee Yemen intan dhahayta inta badan iyo Djibouti haato iyo amba Hargeysa Berbera haato wali bandhahayta badbadun inta ku koyti awl inta la mar jari awl dhulahay markii ku bacdishe iyo badan dhulkun la ka furiyay leeyahay sida taariikhyahanadu iyo sheegayaan inkastoo un awlaad ana walba macnihi saase in roogna waqtigaas laakiin taariikhda mar walba teeganta Anna Hart gabarta linka saw is going to wali ba Anna iyo fado hayte to swim across inti iyo dabaalka gudubta the English channel kanaalka ingiriiska tomorrow beriyeyto kanaalka seeya dabaal inti iyo ku gudubta fado hayte she gabataasiyo is going to gabartaasiyo wali ba fado hayte to set out inti iyo dhigd ha in set out inti ay macnaheedu ha ku tabta ama ha ku safarta ama ha ku jirmaad inta baa af Soomaaliga maayku jirmaad safarow tabow
haa she is going to waliba fadohayte set out anti ah ka jirmaad jirmaad set out waliba leen isticmaalay macnihi doomana walan isticmaala kor safar dhanga la erkor laakiin